madaxweynaha waddanka Mareykanka ee xilka ka sii tagaya Donald Trump ayaa ugu dambeyn aqbalay inuu xilka wareejiyo daqiiqado kadib markii uu Kongareeska Mareykanka u ansixiyay doorashada madaxweynaha cusub ee Joe Biden. Madaxweynaha hore waddanka Mareykanka ayaa sheegay inkastoo uu si weyn u diidan yahay natiijada doorashada iyo wixii ka dhacay, haddana ay si habboon u dhici doonto xil wareejinta, wuxuuna sheegay inuu si wada doono dagaalkiisa ku aadan ilaha doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan mar kasta sheegayaa inaan si wada doono dagaalka, aan ku hubinayo in la tiriyo kaliya codadka sharciga. Hadda waxaa soo dhammaaday muddo-xileedkii koowaad ee ugu fiicnaa taariikhda madaxweynaha. Waa uun bilowga dagaalka aan ugu jira Ameerika oo weyn, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Mareykanka. Fariinta madaxweyne Trump ayaa lagu baahiyey bogga Twitter-ka ku leeyahay mid ka mid ah gacan yariyaashiisii, kadib markii madaxweyne Trump laga xiiray barihii bulshada ee Twitter-ka iyo sidoo kale Facebook-ga. Trump ayaa si weyn u kala qaybiyey dadweynaha Mareykanka, wuxuuna sidoo kale kala qaybiyey xisbigiisa jamhuuriga, isagoo ka hor yimid madaxweyne ku xigeenkiisii hore Mike Pence. Xamsadalha, Star TV.